sheekada labaad nin ayaa wuxuu qabay naag aad u kulul maalin ayay naagtiisii aragtay ninkeeda oo fikirsan markaasay ku tiri xabiibi maxaa ku helay markaasuu yiri xafiiskayga ayaa dhib ka jira markaas ayay tiri xafiiskeena dheh gurigeena dheh ilmaheena dheh waxa dhan soo inaga ma wada lihin markaasuu ku yiri haddaba gabadha xafiiskeena joogta uur ayay noo leedahay ninkii waxa ugu wardambeysay isagoo isbitaalka jiifo sheekada saddexaad oday reer mudug ah oo baqayl ah ayaa wuxuu dhahay caruurtiisa qofkii casho la'aan seexda 1,000 shilin ayaan siinayaa caruurtii oo dhan 1,000 shilin ayay qaateen markii ay seexdeen ayuu ka soo ururiyay lacagtii subaxii markii la gaaray kulaha qofkii 1,000 lumiyay quraacigu ma lahan ogaada waxaan filayaa saaxiibayaal sheekooyinka inaad ka hesheen inala wadaag saddexda sheeko midda sida aadka kaaga qoslisay sidoo kale qaybta faalada hoose inoogu reeb hal sheeko oo qosol caaqiba leh oo aad horay u maqashay muuqaalkanna la wadaag asxaabta kale si ay uga bogtaan oo inoo sheer gareeya